بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسو لو أرضية 10 امتحانها ها أبوغا حسابتها فصل قال يتونات هلكا وحن كسو دونا إن شاء الله تعالى إكسس كان وحن كل حجر 9.2 قيب تي سي لواض يا هلكا كسو ما يدونا أوكي بار 2 مركا إكسس هو إسكليريا مركا قيب عن صوص من هذا قيب تي لواض يا صمين إن هذانا إن شاء الله تعالى مركا لصعود ونكسن يا إنرجينيا. waxaan ka bilaabaynaa su-aasha saddexaad oo ah use isticmaal given information. Informationka lagu sii isticmaalo tufayn si aad u hesho sin s balas t iyo sin s tan s balas t isay sheegda quadranti sheegali quadrantigana waa inaad sheegtaa macnaha quadrantigana waad sheegaysaa marka okay s balas t macnaha quadrantiga ay tahay s balas t dan iyo s balas t dan quadrantigana waa sheegi okay marka su'aasha koowaad waxay tahay waxa lagu cos waxay la mid tahay 305 aan 17 waxay la mid tahay 5/13 s iyo t labadooda waxay ku sugan yihiin quadrantiga koowaad s waxay la mid tahay 305 17 waxay la mid tahay 2/3 s markaan waxay ku sugan tahay quadrantiga 17 waxay ku sugan tahay quadrantiga 3 ay ku sugan tahay cos s ayaduna waxay la mid tahay 8/17 aan cos t waxay la mid tahay 305 s iyo t labadooda waxay ku sugan markaan quadrantiga 3 ay ku sugan yihiin marka aan isku dayna inaan si fiican u xalino insha Allah ta'ala marka solution de cos s ma shan aysta given alusi sin always wa haysta marka waxa laga rabaa maadaama qaacidada sin s plus t ay ku shaqeeyo qaacidadii samka oo ahayd ay cos soo galiyo meesha sin ay meesha soo galiyo marka cos s haddii meeshan aad haysto waxa laga sin s waa inaan soo heshaa haddii meeshan sin t haysatana cos t waa inaan soo heshaa marka mid walba midyada kala ka ma soo heshaa cos s waxay la mid tahay 305 marka rabta inaad soo hesho sin s maxaa sabab in qaacidada isticmaal ahayd pythagoras identity isticmaal qaacidada ahayd marka sin square s plus cos square s equal war qaacidada ahayd marka sin square s waxay la mid noqonay wareeji 1 minus cos square s ay la mid noqonay okay cos tan hadaa haysta bedel marka 1 minus oo qaada cos booskeed maxaan ku bedelaa 305 ayaan ku bedelaa waatana oo square gare hadaa square gare maxaa dhaca marka waxay ku soo bixi doona okay marka aad kan square gareeydo oo 1 kan aad ka soo jarto waxa ku soo bixi doona 16/25 ayaa ku soo bixi doona xoogaa soo gaabistay baan ka booday sida darteed marka hadaa isku fudeyd marka inta 4 u qayb intan 4 u qayb sin s waxay la mid tahay marka 5/4 ayaa la mid tahay s maadaama lagu yiri quadrantiga koowaad ay ku sugan tahay s oo laguma dhihin okay s waxaa lagu yiri waa quadrantiga koowaad ay ahayd moogta waqtana quadrantiga koowaad maadaama s ay ahayd quadrantiga koowaad balaasi ka taa marka waxaan isticmaal balaaska si aan u deynina 4/5 balaas ayaan ka dhigaynaa okay sidoo kale meeshan waxaa kasoo heshaa iyadana tan s ayaa la raacsiiyey tan s waxay la mid tahay sin s loo qaybsho cos s hadda waa tan waxay la mid tahay labadan la isku qaybiyo ratio sin iyo cos y marka 4/5 kuu soo baxda sinta iyo waxaa isku qaybineydaa cos s intii ay haysto 305 hadaa isku qaybido waa kana reciprocal ku samey 5/3 kana kormari labadan isku dhufo waxay kuu noqonaysaa macnaha 25/15 ayay kuu noqonaysaa 25 meel kasta 5 loo qaybiyo la isugu 5 hadaa 24 qaybiyo 4 hadaa 5 u qaybiyo 3 ayaa 15 waa 3 marka taantaan waxay la mid tahay 4/3 la mid tahay quadratic koowaad ay ku sugan tahay leftirkeedu marka waa iska balaas waaye marka qaybtan kale oo imu sin t meeshan ah haysto waxa ka maqan cos t iyo tan t wayna soo saarata cos t waxay marka sidoo kale isticmaal cos square t waxay la mid noqonaysaa 1 minus sin square t ay la mid tahay 1 minus soo qaado sin t waa haysata soo qaado waatana waa haysata sin t waxa ku bedelaysa meeshan waxa ku bedelaysa marka 5/13 ay ku bedelaysa oo mid ah haysatay waa square garay kadibna labada square galaa attention iyo waxaan kala noqonay 169 marka 169 kan ku dhufo ay waxa ka jirtaa attention waa 104 afar loos dhigay 169 marka kosti waxa la mid tahay 12 loos dhigay 13 ay la mid tahay okay marka quadratic koowaad waa marka halkaas ay u deynaysaa tan t waxa la mid tahay marka sin t loo qaybiyo cos t labada hadda isku qaybi 5/13 waxa isku qaybida 12/13 da isku qaybido 5/13 lagu dhufto tan kala kormari marka 13 kormari isku dhufo marka waxa ku soo baxaya 5/12 ayaa ku soo baxa marka tan t halkaas ku haysata hadda marka waxa raadi kartaa sin s plus t hadda toos ayaa u raadi kartaa tan s plus t labada waa raadi kartaa oo ka a iyo b soo saari kartaa marka sin s plus t waxa la mid tahay sin s cos t qaacida isticmaal balas cos s sin t ayaa la mid tahay okay sin s waxa ku bedelay 4/5 cos t waxa ku bedelay 12/13 soo saaratay cos s waxa ku bedelay 3/5 sin t waxa ku bedelay iyadana 5/13 ku bedelay kuwii hadda soo saarata waa inaan kuwa bedelo labaan daa isku dhufato waxa dhan waxa kaga soo bixday markaas isku soo dhufato isku soo dartay 6 loos dhigay 6 loos dhigay 6 jawaabtaas ayaa ku soo ansarkaas ayaa saxa okay tan s plus t iyaduna waa kadalika waxay ugu duwanta ma jiraan qaacidadii la isticmaalay sin s plus t waxay la mid tahay sin s plus tan t 1 minus tan s tan t okay tan s meeqa ku soo baxday 5/3 tan t meeqa ku soo baxday 5/3 ku bedelo 1 minus soo qaado tan s waa 4/3
كانتينا وحا واي 502 الف واي لو انت كاش شغال حقوق سبع دونا يا تن او واحد انا كاش شغال كدي با فراكشن واعتقد عادي فود حقوق سبع دونا 67 لو بيجي 16 اي حقوق سبع دونا اوكي واخ كلام ما لو ال سي ام كود 12 قادني كدي فراكشن كانت سو دار كان اسنا وا هاوينه كان 23 ال سي ام كود اسك 12 هلكان يا كسو هاوي هي كدبنا واحد انا كاش سو فود حقوق سبع دونا 63 او 16 اي حقوق سبع دونا سؤال سي على قال مركا سؤال كاس الله سؤال سي واحد واحد لو يريسين اس بلس تي سهل اللي انطان اس بلس تي هدي معناها واحد لو يريتان تادو اي كوين تاي ان زيرو اي دي كوين تاي دس ان واحد لو يريتان كوادرانتي 1 اي اي تاي لو كوادرانتي 1 اي كو سوانتا اوكي مركا ماشان سي فاس كافيري واحد لغا روا سين واحد هيستا سين اس واحد هيستا اول هرو هيستا سين اس كافير واحد هيستا 3 اوف 5 سين تين واحد هيستا 2 ماينس 12 فاس 18 هيستا مركا لو دان وا جيفن فيديو كلا كوس اس وصار كوس اس مكان صار تو 1 ماينس سين سكوير اس and 1 minus ku bedelo sin sin square waxa ku bedela sin square qiim sin ka qiimaha saqada square gare marka waa 3 5 hada square gare marka soo shaqada ku soo bixin cos inay la mid tahay 4 5 ya ku soo bixin doonta sidoo kale cos t soo hel la sin t ada isataar in aqal cos t wana ka soo shaqa cos t marka 1 minus sin square t la mid noqone 1 minus dh sin sin square t waxa ku bedela ta inta ay isato inta aan ahayd hada ku bedelo square gare 104 waxa noqon 169 1 kan hada la falgasho waxa ku soo baxay 163 kadib waxa ku soo bixin doona cos t inay la mid tahay minus 5 of 13 okay so 8 minus 5 loo yid maxaa waaye okay so what means so loo dhaha waxay tahay ti waxa lagu yiraahdo waxay ku sugan tahay macnaha quadrantiga waxay ku sugan tahay lagu yiri aan dib waxay u laabanaa fiirina quadrantiga la yiri okay quadrantiga la yiri aan dib u laabanaa su'aasha waxay ahayd tan ay ahayd marka tan ay ahayd marka tan ay ahayd okay tan ay ahayd okay marka de ti waxay ku sugan tahay lagu soomaahan waxa lagu ku sugan tahay in quadranti waxay ku sugan tahay in quadrant 3 ku sugan 3 hadda waa taqaan quadratiga saddexaad cos minus ay ka tahay marka cos minus maadaama ay ka tahay quadratiga saddexaad ay cos ay minus ay maadaama ay ka tahay saasina ku ay ku qaadanay minus ay qaadanaysa maximus ka fiir meshas minus ay ku qaadanaysa okay maadaama quadratiga saddexaad ay minus ay cos ku qaadan marka waxa ku soo baxayda cos t waxa la mid tahay een kar marka square root ka saarto plus or minus noqon marka qaybta minus ka la qaadanay waa 5 13 tan s ayadana waxa la mid tahay sin s loo qaybshay cos isku qayb marka waa 3 loo qaybshay 5 ayadana waxa tan t marka waxa la mid noqonaysa een 12 loos tantina ma qala min noqda idan 12 loos dhigay 13 ay la min noqonaysa okay cos s ma qaysa sin s waa tanay mugta okay cos s na ma qala min tay cos s na waa tanay marka 5 iyo 5 asla baa marka soo wax ku saara 3 iyo 5 tantina ma qala min tanti waxay la min tay sin t loo qabay cos t sin t waa tanay waxay minus 12 loos 13 cos t na waa tanay marka laba ma adaa soo qabay minus minus asla baa hayaan 13 asla baa ku saara 12 loos 13 tan halkaas ku soo saarta marka waxa raadi kartaa hadda sin s plus t iyo tan s plus t labada waa raadi kartaa sin s plus t marka waxa la mid ta sin s cos t plus cos s sin t ay la mid ta marka xisaabtiida ku bedelo 3 loos 5 ay u dhigantaa sin s cos t waxay u dhigantaa minus 3 loos 13 plus d cos s waxay u dhigantaa 4 over 5 sin t waxay u dhigantaa minus 12 loos 13 hadda isku dhufato ka soo shaqeyd fraction waxa ku soo bixi doona 63 oo minus loos 65 ay ku soo bixi doonta okay su'aashan kale b na tan s plus t ayadoo sidoo kale xisaab waa tan s plus tan t 1 minus tan s tan t t hore la mid ta macna quadrantiyada laga leeyahay isbedelaan oo minus ay noqoto wax kale ma tan s waxa ku soo baxay 3 loos dhigay 4 ayaa ku soo baxday 3 loos dhigay 4 ayaa ku soo baxay tan s okay tan waxa ku soo bixi doona 12 loos dhigay 5 ayaa ku soo baxay tan 1 minus d tan waxa ku soo bixi doona 3 loos dhigay 4 ayaa ku soo bixi doonta okay 3 loos dhigay 4 tan waxa 12 loos dhigay 5 kadib waxa wax laga ku soo bixi doona minus 63 loos dhigay 16 ayaa ku soo bixi doonta marka okay taas ayay ku noqonaysa okay su'aasha costa su'aasha qaybteeda fiiri kale hay qaybteeda kale fiiri cos waxa haysta minus 8 of 17 cos t waxa haysta minus 13 minus 3 of 5 ayaa haysta iyadana waxa laga rabaa inaan sidoo kale soo saarto marka kale marka maadaama ay haysato cos s hada waxa ka maqan sin s sin s miraadi marka 1 minus cos square ay la mid tahay 1 minus cos square ay la mid tahay waatana 1 minus cos square waa lagu bedeshay kadibna 64 loos dhigay 289 ay ku soo baxay marka oo si dhiganta 289 loos dhigay 289 intaana ay ku soo bixi doonta okay isku fuuday waxa ku soo bixi doonta minus 15 loos dhigay waxa ku soo bixi 17 oo minus ama xayali quadrant ay ku sugnaaday ku xiranta marka quadrant iska fiiri sidoo kale maadaama inta cos t ah haysato sin t hadda waa soo saartaa sin t waxa la mid tahay cos square t okay cos square t cos t waxa u dhigantaa minus 3 over 5 waa tan waa lagu tala ugu siiyay marka hadda square garada ka shaqada ku soo bixdo 1 minus 9 over 25 kadibna 16 loos 13 hadda ka saarto waa 4 over 5 waxa ku xiranta quadrantiga ay ahayd marka minus 5 minus 4 over 5 ayaa ku minus al raacsiina quadrantiga ku xiray t quadrantigeeda okay tan s plus t na sidoo kale waa marka iyadana waxba iska bedelmay waxa waa tan s plus tan t iyo 1 minus tan s tan t okay marka
tan s hadda waxay lamid eeda waa tan waxay lamid eed waxay lamid tahay cosin s oo loo qabi cosin s haddaad isku hadda ku bedelato waa minus 15 loos 12 iyo minus waa isla baxayn 17 iyo 17 meesha waxaa kuusoo baxtan in lamid tahay 15 loos 8 marka tan s waxay lamid tahay waa tan 15 loos 8 tan tiin ayadana waxay lamid noqonaysaa 4 loos 3 ay lamid noqonaysaa intana 1 minus sidoo kale waa 15 loos 8 lagu dhuftay 4 of 3 waxaan ilmaha kasoo sheegay waxaa kuusoo baxay minus 77 over 36 ayaa kuusoo baxay doonta okay okay tan sidoo kale u raadi marka tan s plus c idan waxay lamid tahay sin s sin s plus c waxay lamid tahay sin s cos t plus cos t cos s sin t ay lamid tahay marka sidoo kale ugu bedelo cos s meeqa ay sidoo minus 15 over 17 tan waxaa isku soo baxay minus 3 over 5 tan minus 8 over 17 tan minus 4 over 5 hadda isku galaad waxaa kuusoo bixi doona okay markaad ka shaqaysid waxaa kuusoo bixi doona waa tan aakhirka waxaa kuusoo bixi doona inay lamid tahay 77 over 85 ayaa kuusoo bixi doonta marka halkaas ayay ku yaasa tiratay أوكي أدي يا مازنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أوكي سؤال أفراد مركا لا يوجد بينه وإدارة مركا أدي يا مازنتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خير يعني رجعنا إن شاء الله تعالى.